wer degdegah dowladda soomaaliya ayaa cereysay safiirkii etoobiya ee soomaaliya ee fadhigiisu ahaa magaalada caasimadda ee muqdisho mukhtaar maxamed waare waxay sidoo kaleeto dowladda soomaaliya ay xirtay cuonsuriidihii itoobiya ee ku lahayd magaalooyinka hargeysa iyo garowe waxaan kula wadaagayaa warkan weyn ee kasoo baxay dowladda soomaaliya kadib kulan deg deg ah oo yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya adiguna soo dhagow aan ku bilaabee golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa kulan ay maanta yeesheen waxaa dalka looga ceeriyay safiirkai etoobiya ee soomaaliya mukhtaar maxamed waare kaas oo fadhigiisu ahaa magaalada caasimadda ah ee muqdisho cayrinta safiirka etoobiya ee soomaaliya ayaa sidoo kaleeto shirka golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya waxaa lagu amray in albaabada la isugu laabo qunsuuliyadaha etoobiya ay ku leedahay magaalooyinka garowe iyo sidoo kaleeto hargeysa go-aanka dowlada federaalk soomaaliya ee ah ceyrinta safiirka etoobiya ee soomaaliya mukhtaar maxamed waare iyo sidoo kaleeto xiritaanka qunsulidaha etoobiya ay ku leedahay magaalooyinka hargeysa iyo garowe ayaa waxauu imaanaya kadib markii dowlada etoobiya ay shaacay ka qaaday ina heshiis iskaashi ah ay la gasay puntland puntland ayaa dhowaan waxay sheegtay in xiriirka u jartay dowlada federaalka soomaaliya waxaana xusid mudan in kowdii bishii janawari ee sanadkanidinku guda jirno ee a ay etoobiya heshiis iskaashooagarad ah

taas oo dabcan sababtay inuu khilaafka etoobiya iyo soomaaliya uu gaaro halkii ugu saraysay waxaana xilligaasi a dowlada soomaaliya ay u yeertay safiirkii soomaaliya ee etoobiya ee dabcan adisabo fadigiisu ahaa sidoo kaleeto waxaa xiriirkii dabcan udhexeeyey soomaalia etoobiya uugaaray halkii ugu saraysay muddo toban sana ah iyadoo arintan ay dabcan guud ahaanba si weyn kaga hadleen dowladaha caalamka kuwa gobolka iyo sidoo kaleeto dabcan midowga ka, afrika iyo ururgoboleedka igaad ay arintaan si weyn kaga hadlay kuwaas oo dabcan markaasi ethoobiya ugu baaqay in xaaladii ay dejiso isla markaana muhiim ay tahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada iyo wadajirka dhuleed ee soomaaliya dowladaha waaweyn ee uu ka mid yahay maraykanka ayaa sidoo kaleeto arintan si aada kaga hadlay iyagoo dabcan ugu baaqay etoobiya inay ilaaliso midnimada iyo sidoo kaleeto madax banaanida soomaaliya iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin isku soo duuduubo tallaabadan ay qaaday dowlada soomaaliya ah ceyrinta safiirka etoobiya ee fadhigiisu ahaa magaalada caasimadda ee muqdisho mukhtaar maxamed waare ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan dowlada jabuuti ee shaaca ay ka qaaday in ay qabanayso wada hadal u dhexeeya etoobiya iyo soomaaliya isla markaana looga hadlayo khilaafka u dhexeeya labada dal oo gaaray halkii ugu sarreysay haddaba daawade sidaad u aragto aragtidaada go-aankan ah ceyrinta safiirka etoobiya ee soomaaliya qaybta hoose ee faallada noogu reeb mahadsan isbitaalka dawo klinig waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyey waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweyynta dhalma la-aanta daaweynta infekshonka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonoda daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha dotoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutar ka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan daw linig